معارض كسومالي لان ايا تاجير ياشي وقبضنا كل ميي غلالا صها يحسلوني درهدا كتاجن مقالة الله سعانو وحان الله باو كالتشابي قددي وقمي سانك وينيد ايد ديگا مدى اي معارض كوكو ابتر صدان غوروين لوغو تلقالي مستقبل كا يسيد او كالي ارمها مسيرغا اي ديگا مدى سينا اي كارميسو او لغو سو دورتي بورتك عالبه ايا وقت كان حادر كا اوحا اي نغطي ميدسي توسا وقو بيرتي حسبيغا معارض كا اي ودانيه او ان ادانينا ان دانتا محافظ كا اي مدني مدى سومالي لان سيد اي شاگين سلدانك قودة سومالي لان إيا مدح داقاميات كالي او قد عصوب أساسي هدابا محاي تهاي ارماها كيناي فاشل كا قد ديك عالباح محاي كوكال دوينهين ديقا مداه معارض كا سومالي لان ايكو ابتر صدان محكومة دا سومالي لان ايا سمايساي قد دا عصوب اي حد اللي هول قليي وربيحين تيننا ايا ينكسو كوبي دونا فلاقين كسابسان قوضا بادن سلدانك قودة سومالي لان ايا وحا او أساسي قد عصوب او ديقا مدا او كو ابتر صدا او سمي iyagoo oo lahaa guddi hore oo lagu soo doortay buurta gacanliba ah in muddo aan ah maamulka iyo sida oo kale ay ka tashiga deegaamadaasi gacanta ku haysay iyadoo ay sida tahay ayaa waqtigan waxa timi kala aragtay duwanaan baahsan oo salka ku haysa mucaaradnimada Soomaaliland iyo sidii midnimadeeda loo ilaalin lahaa difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo ka dhan ahna meel looga soo wada jeesan lahaa arintani oo ay si weyn ugu kala aragtid weyn yihiin deegaamada mucaaradku ayaana kaliftay waqtigan haadirka ah marka ay warbaahinta xogogaal baari sameysay in guddida tan la sameeyo guddida tan ayaa sida ila wareediyada iyo xubno kamid oo aanu la xirinay noo xaqiijiyeen xukuumadda Soomaaliland aanay wax saameyn ku lahayn hase yeeshee deegaankaasi oo magacooda mucaaradnimo iyo sida oo kale mustaqbalkooda ba hagaajinaya ayaa waqtigan haadirka ah waxay doorteen guddi isku haynaysa midnimada ah iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland waa qayb muhiim ah ka yihiin xubnahan cusub ee qorweynta ah ayaa waxa ay bedelayaan xubnihii hore ee lagu doortay buurta gacanliba kadib markay xisbiga mucaaradka ah ee wadani si toos ah ula safteen taasi oo ay ka baxeen meeqaamkii dhaqan ee lagu doortay iyagoo siyaasadda si weyn ugu dhex milmay habase ahaatee difaaca qaranimada iyo sida oo kale midnimada Soomaaliland si weyn uga soo horjeestay sida ay ku doodayaan qorweynta cusub ee la doorteena xubnahana ayaa waxa iskaga khaldantay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jiritaankeeda iyo sida mucaarad loo noqdo muhiimadda iyo ujeedada ugu weyn ee ay awooda saareena waxa ay noqotay sidii madaxweynaha iminka talada haya Muuse Biixi Cabdi xilka looga qaadi lahaa taasi oo ku dadaalayo xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo hoggaankiisa sare هدف كودن او سومالي لان كلاوين ايا سبب كستو او كدعي كروها اي يغو كوغرب سينا يان عيد كستو او قعان تاكو هايسا تاني نوا سبب تاكين تاي قد داسي ان لبدلو اي ديگا مداسي سمايستان قد عصوب او مستقبل كودة ايو ايو هودا كارميسا سيدو او كالانا كا غيب غادة تايسكو هاين تاب ايو مدني مدى سومالي لان كفرحي ايل كاقا سحاب تادا يو قرابة دادا ولسو ديك ابكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed